assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulli wanaagsan daawada meel soo dunida dafeed ka joogtaan oo markale muqaal cusub soo dhawaad markii goorisheen soo martay dadka waxa go'san ee jirka subscribe saarta maqaalaha hadlay gara soo shirkaysan loogta asxaabtin aad baad maasantiin waxa la ina dhawaa inay raajicun waxa halka uga tacsiinaya walaashin qaali mujaajilisadeena Soomaaliyeed qof dad badan soo jiidata yaani comedian-keeda iyo magaranaysay riwaadaha jisho iyo boosaska loo dhibay si uga soo baxdo dadkuna ugu helaan runtii Naciima Joker oo ay hooyadeed ku geeriyootay magaalada Garoowe Puntland sawirku ugu soo gaaray laan xaristii Janaaka waraabiyay runtii iyada iyo eheladii ay ka baxday maamada iyo dhamaan family-geeda iyo walaalaheed iyo dhamaan tii waalidka waxay Allah samirii baan ka siiyo bishan waxad muddo ilaahay inta horta dadka u qaadanaya ilaah uu baas kale oo intii dhimanaysan xilliga dhimanaysay ilaahay baa og inta noolaansan inta nolosha ku sii warsay ilaahay baa og balse laakiin bishii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeeyay isla goobtan iyada waxaan ugu tacsiinay dad aad u farabadan runtii dunida waa laga socdaa runtii oo qof waliba maalin buu runtii aakhira tagaya oo adduunka kala laabanaya goobta dhabta ah ilaahay qofka bilaadanka ugu talagalayna ama in ilaahay noloshiisa uu ku war halka ugu talagalayna maalmaha ka mid ah ayuu tagaya intii dhimatay ilaahay naxariisto intii noola ilaahay ha uga daba naxariisto ilaahay ku toobada saxda iyo tubta hagaagsan maryana allah inaga dhigo ilaahayna waxa ka rajaynayaa inuu inaga oo aan gafkeena iyo geerideena inaanu kulmin ayaa ilaah weyn waaxidka axadka ka rajaynayaa runtii walaashin waa ka tacsiidanaya geerida ku timi maxamed ilaahay naxariisto jannada ka waraabiyo waa hooyo Soomaaliyeed oo dhamaantood inta afka Soomaaliya ku hadasha ka baxday runtii waa maame dhamaanteed aynu nasiib u helay inuu ilaahay IF ka keento ilaahay kiisa kow runtii gabadhaas iniga qosdilisa aynu aadka u taageerno Naciima Joker oo ka mid ah dablaha Soomaaliyeed ku wada talentiga dhabta ilaahay siiyay sidoo kale waxaan jaaniska uga faa'iideysanay runtii waan jaraysanay kaga hadlo waxaa jirta dhalinyaro aad u fara badan runtii oo barnaamijyada ku jira oo si ay ka gadisan siyaabaha looga hadlo mowduucyada runtii barnaamijyada u soo geliya si dhabana uga dhiga qofka isaga qudhiisa inuu dhintay waxaa jirta alaa ha caafiyo caafimaad salaacaan ha siiye abwaankeenii iyo sidoo kale mujaajirada Soomaaliya jagas oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho in dadku badan ay barnaamijyada soo dhigayaan runtii inuu geeriyooday ay qaar soo dhigayaan balse laakiin qof nool in la wada dhintay runtii aanay sharaf ahayn waxaa xusid mudan in abwaan Soomaaliyeed ilaahay caqliga iyo cimriga waxa barakeeyay runtii ilaahay wax rajaynaya inuu ilaahay caafimaad taamana siiye abwaan Hadraawi aanu maanul u joogno barnaamijyada dad ku soo qoray Hadraawi oo hadda geeriyooday iyo xayawaankaasa runtii aanu qurux badnayn qof nool oo runtii bulshada Soomaaliyeed magac ku dhaxlaha error model ahaa in la barnaamijyada soo fariisto in la ilaahay ugu geeriyooday isagoo nool aanay adiga soo dhigay iyo inta aragtay mid dhamaynaa sharaf u ahayn runtii waxa si la siyaada runtii wararka fake news gar runtii loo yaqaan marka barnaamijyada soo dhigay dadku inay share gareeyaan oo ay sii faafiyaan kadib qofkaas qof kale oo nool runtii barnaamijyada uu soo geliyo si kastaba ha ahaato bulshada Soomaaliyeed waxa lay qofkaas calaf iyo cunto iyo intii ilaahay ugu talagalay inuu maro maanta uu dhameeyo barta uu taagan yahay ilaahay siiro dhib yar uga qaadaya kulli nafsi daaqabta mud qof kasta dunida korkeeda ku nool ama noola kasta dunida korkeeda saaran walaa geed walaa bil aadan walaa xoolo wax kasta oo ilaahay abuuray oo dunida korkeeda saaran wuxuu tagayaa halkii ilaahay ugu talagalay runtii waxaan ka codsanayaa daawada inaad noqoto qof dhexdhexaadka wax kasta barnaamijyada ka dhaca maamada Soomaaliyeed oo u duceyna waxaan rajaynayaa inaad commentiga ugu soo qortaan ducada runtii haday geeri tahay runtii laguma sii dheeraado soo kale waxaan ka cudur daaranayaa inaan muqaalkan aanan gaarsiinin taymka loogu talagalay sababtoo jirta waxyaabaha ka mamnuuca ama horaba aanu uga warhayno in barnaamijyada ka mamnuuc tahay waxa ka mid ah in geeriyaha iyo waxyaabaha la midka barnaamijyada kale soo geliya dadka xayisiinta u saaran inaan runtii ku qurux badnayn in xayisiin saaran oo ay geeri tahay iyadoo la mid ah qofkaasna dee runtii aad ka bariseynaysa geeridiisa runtii waxaan aad ugu naxaa oo aan anigu marka xabaaltaga xitaa xabaal qodka goobta la keeno aanan inta badan ka naxaa u qaataa qofkii bilaadanka noolaa ee maanta geeriyooday aakhira u kacay in hilibkiisa aad ku dul cunaso si kastaba ha ahaato bulshada Soomaaliyeed baraha bulshada isticmaasha aan fahanno waxyaabaha geerida waxyaabaha farxadda iyo waxyaabaha dhiirigelinta ay kala yihiin aad baad mahadsanid saaxiibyaal intaara kooban duubayaa dabaaba inshaallah.